وعبرتان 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 برواخ قارني وعبرتان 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 عشر كيارو حنو جوغي وان كاد ليني ميوتيشن كا كرانو حنو قيبين ميوتيشن كلابو قيبوت oo chromosome mutation iyo gene mutation waxaan ka soo hadalnay marka qaybaha ee chromosome mutation ka oo shan qayb aan u qaybinay oo kala ah deletion duplication inversion translocation iyo non insertion marka qaybtan ugu dambeysay oo ka hadalnay waxay ahayd non insertion waxa jira marka blood level ka ama tirada ku jirta chromosome number ka unuga gaar ahaan nucleus ka way u kala duwan yihiin unugada hore waxaan u soo marnay unuga body cell-ka in uu ka kooban yahay wax la yiraahdo 2N ama 2 sets of chromosomes ka marka waxa la yiraahdaa diploid cell hadii uu samarku samaysmo unugada tarankana yaani numberkaas ama tiradaas 2N-ka way laba way kala qaybsami doontaa laba u qaybsami doontaa divided by 2 then hadhow gamete ku xambaarsanaanaya N oo ka mid ah half yaani unuga barantiga ayuu xambaarsanaan doonaa marka unugyada noocaas oo N chromosomes ka xambaarsan ama one set of chromosomes waxa la yiraahdaa haploid waxaanu soo sheegnay marka polybloody marka erayga poly wuxuu tilmaamayaa mani bloodyna waxa waa tirada chromosomes ka ku jira nucleus-ka buuda marka polybloody marka waxa la yiraahdaa buuda ay ku jirto wax ka badan 2 sets of chromosomes hadii 2N wax ka badan ay buuda ku jirto waxaan ku magacaabaynaa waxa la yiraahdo polybloody polybloodygaas marka wuxuu aad ugu badan yahay oo common ku yahay dhirta marka loo fiiriyo xayawaanka xayawaanku ku yar yahay laakiin dhirta aad ugu badan yahay waxa ka dhalanaysa marka polybloody wuxuu ka sameeysmaa non insertion kala tagid la'aanta ilaan bayriska of chromosomeska oo homologaska during gamete formation waxa ay ahayd inay kala guuraan mid kastana uu aado chromosome mid kasta uu aado gamete hadii marka ay kala tagi waayaan ay kala jabi waayaan during gamete formation waxa ka dhalanaya wax la yiraahdo in dhinac bayris ku dhigan oo kala tagi waayo uu raaco oo ziyada ay timaado marka oo ka dhashay isbedelkaas marka unuga xambaarsan 3 sets of chromosomes saddex set oo hiddesideyaal ay ku jiraan waxa la yiraahdaa 3N waa saddexan yahay marka unuga noocaas waxaan in case of human marka laga hadlayo kale n waa tirada waxay la mid tahay 23 23 hadaan ku dhufano 3 waxay noqonaysaa 69 hadii unugu xambaarsan yahay 4 sets of chromosomes in a single cell ama nucleus waxa la yiraahdaa idana tetraploid tetra oo afara iyo ploid oo tilmaamaya tirada chromosomes ee ku jira ama level chromosomes ee ku jira unug gudihiisa qaybaas marka waxaa waa sidaad unugada qayb ka mid ah ayaa yala kara waxa jira marka wax la yiraahdo gene mutation ilaan mutation ka laba qayb aan u qaybinay gene mutation iyo chromosome mutation gene ka marka isbeddelka ku dhacaya oo dhalan doorsoomida gene ku dhacay waxaa kale lagu magacaabo point mutation point ilaa wuxuu ka dhici doonaa hal meel uu ka dhici doonaa waa sequencing nitrogen base ay isugu xigaan meel ka mid ah isbeddelku ka iman kara marka waxaa la yiraahdaa gene mutation-ka change in the structure of a gene isbeddel inuu ku yimaado gene-ka waxaa la yiraahdaa gene mutation waxaa loo qaybinaa marka afar qaybood gene mutation-ka insertion waxaa la yiraahdaa gelin oo waxaa soo galaya addition of extra base onto the existing DNA strand DNA-di hore u samaysnayd in uu ku soo biiro extra base yaani base dheeraada inuu ku soo biiro waxaa la yiraahdaa insertion ana wax dheeraada ku soo biiray base kasta dheeraadka soo gala ayaa wuxuu keenayaa cillad marka oo mutation ka sameysmaya hadduu isla marka diagram ka marka aad fiirisid waxa ujeeda sequencing nitrogen base ka original ka kor intuusan insertion ka dhicin yani A A A C T A C that is the original DNA code before insertion after insertion marka base ka dheeraadka ku soo biir kadib waxa ujeeda marka sequencing A A da aha A-di waxa ku xigsaday G jiida marka waxa weeye waa extra waa dheeraad waa nitrogen base dheeraad ah meesha marka waxa ka imaanaya wax liraado isbeddel ka imaanaya mutation ah waxa kale oo jeedana deletion inuu wax tirmaan base inuu go'o
marka removal of a gene portion qayb kamida jiinka ama isirsidaha inay go'do ayaa waxa la yiraahdaa deletion. Yani sidaad ka muuqanayso this original DNA waxa ujeeda sequencing nitrogen base-ka u taxan yihiin yani A C T A C marka T ayaa go'eyso T-da markay go'do kadib after DNA after deletion yani markay wax go'een kadib oo base uu go'ay kadib DNA sidaan ay noqonaysaa marka waxa ka maqan marka base-kaas go'ay sequence-ga xogtii ku keydsanayd yani way maqan tahay marka meesha marka waxa ka imaanay ayadan cilada ka imaanayso waxa jira substitution waxa waa bedelid in nitrogen base uu bedelo mid kale ayaa waxa la yiraahdaa substitution replacement of a portion of a gene with a new portion yani portion kamida jiinka sirsidaha ayaa waxa bedelay mid cusub marka waxa isbedeli doono sequence-ka isbedel ka dhici doono yani original DNA-da waxa ka muuqanayo yani sida u taxayeen code-ka then G oo ah guanine ayaa waxay bedeshay booska adenine oo ah A then after substitution say noqotay amar meesha markii hore ka ahayd 3 A ay xirirsanayd haddii waxay noqotay 2 A G G das markuu waxa waa waxa noqonaysa substitution ay ku timid waxay bedeshay A sequence-ka isbedelay markaa meesha marka macluumaadii waxan barsanaa jiinkaas waxba iska bedelay ka marka waxa la yiraahdaa isena substitutional grammar substitution waxa jira marka aydana qodobka 4aad insertional yiraahdaa insertion marka la yiraahdo waxa inversion wuxuu noqonayaa waa isrogid oo marka isbedel xagasho ku yimaada qayb kamida DNA-da oo xambaarsan AC hadii ay wareegto 180 degree portion-ka noocaas waxa leeyahay marka labaad uu ku biirayo wuxuu sameeyaa inverted asigoo rogan meesha sequence-ga laga rabay AC waxay noqonaysaa marka uu dhaco inversion kadib CA sequence-ga isbedel ku yimid marka sequence-gi ayaa isbedelay marka aydan waxa la yiraahdaa inversional yiraahdaana xaaladda noocaas ah waxaa jira marka waxyaabaha oo disorders-ka iman karo genetically waxa ka mid ah albinism midab la'aanta albinism marka la yiraahdo dadka qaarkood maadada jirka midabka siiso melaninka ayay jirkooda ma soo saari karo taa marka waxay dhacayso in skin pigmentation-ki uu maqan yahay midabka uu yeelan lahaa maqaar ayaa maqan albinism marka waa xaalad oo sameynta skin pigmentation-ka melanin aan aysan dhicin sababtoo ah enzyme muhiim ah in si loo sameeyo melanin ayaa maqan maadaama enzyme-ka noocaas uu maqan yahay waxa dhacaya marka waxa la yiraahdo midab la'aan ay imaanayso marka in enzyme-ka oo deficiency ku dhacdan waxa keenay jiinkii ka mas'uulka sameynta enzyme-kan protein-kaas ayaa maqan ka marka waxa la yiraahdaa dadkaas way leeyihiin unugyada soo saari lahaa melanin laakiin conversion-kii aan dhicin marka in melanin-ka la soo saaro melanocytes-ka jirkooda uu leeyahay oo unugyada soo saari lahaa maadada melanin-ka jirku uu leeyahay laakiin conversion-kii aan maqan oo in melanin-ka la soo saaro ayay cilladda ka imaanaysaa marka sababtan waa genetic deficiency dadka noocaas marka albinoska inta badan maqaarkood waa light waa khafiif indhaha marka waa waa white heart intooda waa caday pink eyes yani waxa maqan pigmentation ka caadiga ah tusaale marka hadii normal male oo skin color kaysa oo normal yahay iyo hooyo ayadana skin color-keeda oo yahay normal hadii isguursadaan oo ilmahooda mid kamida uu noqdo wax la yiraahdo albino say ku dhici kartaa amar waa normal laakiin waa carrier sifadii sidaan sifadii xambaarsan yihiin oo ayaga jirkooda ka muuqanaya sababtoo allele capital ah ay xambaarsan yihiin in the presence of recessive allele marka allele capital-ka ayaa mar walba qarinaya yani eeda small-ka oo xambaarsan albinoga marka waxa noqon doona marka waalid kasta gametes-ki waxay sameyn doonaa maadaama heterozygous ay yihiin oo uu barxan yahay normal skin color-kooda waxa dhici doona marka gamet kasta A capital A small inuu xambaarsanaado hadhow marka combination-ka markuu dhacayo A-da capital-ka hadii janis ay weesho A-da kale capital-ka in la kulanto waa laba A capital ay noqonaysaa then A-da capital-ka hadana hadii la kulanto A small waxa dhacay wax yiraahdo A capital A small hadii A-da small-ka iyo A-da capital-ka saleelandana A capital A small saddexdan marka phenotypically muuqaal ahaan waxay noqonayaan normal marka laba kamida waa birxan yihiin ilmaha oo normal skin color weli ila ka birxan yihiin A capital A small laba allele kala duwan ay xambaarsan yihiin
mid kamidana waa homozygous oo nadiif oo normal ah. Laakiin phenotype ahaan marka la fiiriyo waxay noqonayaa isku wada mid oo normal skin color. Marka aad smallki aad smallka hadday isxaleelaan waxay noqonaysaa laba ee small. Marka sifada recessive-ka mar walba waa nadiif ayo. Sababtoo ah marka laba allele oo small ay isxaleelaan ayaa waxaa ka dhalanaya wax la yiraahdo in sifadii markaas ay soo daahirto marka. Marka canugan xambaarsan alleleska a small waxaa noqon doona albino waxaana noqonaya wax la yiraahdo afar meelood meel waa marka. Afar marka loo dhigo ama 25% waxay noqonayaan wax la yiraahdo albino. 75% normal ay noqonayaan. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha mutationka uu ku imaan karo gaar ahaan point mutation ama gene mutationka sickle cell anemia. Sickle cell anemia marka waa nooc ka mid ah waxyaabaha dhiig yarida ku timaada dhaxalka oo isbeddel uu ka imaanayo hemoglobinta structure-keeda ayaa isbeddelay taasoo waxay keenaysa marka cillada. Sickle cell anemia marka waxaa la yiraahdaa waa genetic disorder. Waa cillad ku timaado dhaxal taasoo marka red blood cells-ka ay shakliga C-da ama xarafka C oo kale noqonayaan ama qaabka qaansada oo kale u samaysmayaan. Waxay keenaysaa marka ma xambaari karto oksijiinkii loo baahnaa sababtoo ah waxaa laga rabaa normal red blood cell-ka inuu ahaado yani round biconcave disk inuu wareeg ahaado yani dhexda uu space badan uu ku yeesho hemoglobin badan uu qaadi karo markaas wuxuu noqonayaa normal uu qaadi karo oksijiin jirka u baahnaa. Marka normal hemoglobin waxaa la type A waa adult hemoglobin waxay ka kooban tahay laba silsiladood oo protein ah. Marka la joogo sickle cell anemia cilladda xagee ka imaanaysaa base nitrogen base tusaale ahaan isbeddel ka dhacay sidaa daraaddeed marka hadhowd waxa imaan doono wax la yiraahdo amino acidiska sequence-ga isugu xiran yihiin ayaa replacement ku imaanaya. Marka sickle cell anemia marka xaaladda noocaas ah one amino acid oo glutamic acid oo kamid ah structure-ka polypeptide-ka labada silsiladood oo proteinka kor dhex jiro ama kamid ah ayaa waxaa bedeli doono valine. Ciladan waxaa weeye waa deficiency ama point mutation ay darteed waa. Marka valine inay gasho booska glutamic ayaa waxay sababi kartaa structure-kii red blood cells-ka inuu noqdo wax la yiraahdo sickle shape ama qaab qaanso kale inuu noqdo marka. Qaab qaanso kale taa marka waxa ka dhalanayso labadii silsiladood meel kasta ay ku jirtay glutamic waxaa bedeli doono valine. Then natiijada hemoglobinka samaysmi doonto waxay noqon doontaa wax la yiraahdo defective hemoglobin. Hemoglobin cilladaysan oo abnormal ah oo aan shakligii caadiga ahaa round shape-ka ahayd blaseliska isbedelayaan. Waxaa ka mid ah marka waxyaabaha qofka red blood sickle cell anemia cilladan qaba lagu arkay waxaa ka mid ah red blood cells-koodu waxay noqonayaan sickle shape yani qaanso oo kale ama qaabka mooska u samaysan yahay oo kale oo qalooc yarka ay samaynayaan. Qofka sidoo kale wuxuu dareemayaa oksijiinka ku yaraanaya sababtoo body tissue ma gaarayaan oksijiin ku filan red blood cells-ka noocaas ma xambaari karaan oksijiinka jirka u baahnaa loading kuma samayn karaan. Sidaasi la mid ah normal red blood cells-ka waxaan naqaanaa inay awood u leeyihiin inay is yaryareeyaan kadib se ay u dhex maraan xididada ugu yaryare jirka kuwan marka awoodda noocaas ma lahan. Ma awoodaan inay is yareeyaan se ay u dhex maraan tubooyinka ugu yareera jirka la yiraahdo capillariska oo tiftaafyada. Waxay maanaya marka waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah xanuun xagga kala goysyada gacmaha lugaha iyo caloosha culays noocaas inuu dareemo sababta oxygen deficiency jiro metabolic activity hoos u dhac uu samaynaya. Sidaa ka muuqanaysa marka diagramkan waxaa ujeedaa this is a normal red blood cell waa round biconcave disk kana waa sickle shaped sickle cell waxaa ujeedaa inuu samaysay xarafka C oo kale marka waxaa hoos u dhici doono oxygen loading-ka marka in oksijiinkii uu qaaday waxyaabaha noocaas ah. Marka sifadan dhaxalkeeda waa marka laga hadlayo waa incomplete dominance waa shiiqin qabyo ah marka ama half ah oo waxaa loola jeedaa haddii qof sickle cell trait oo sifadii xambaarsan laakiin xaaladiis ay dhexdhexaad tahay uu guursado normal woman hooyo oo normal ah oo sickle cell anemia aan trait-ki aan sidin probability-ga ama ihtimaalka ilmaha ay ku qaadi karaan sifada ay ku xambaari karaan ay ku noqon karaan carrier maxaa marka waa half ay noqonaysaa marka half yani aabihii kasoo qaaday inuu yahay sickle cell trait hooyadana waxaa waa normal marka maxaa dhacaya waxaa dhici doona marka maadaama aabaha uu yahay sickle cell trait sifadii ayuu sidaa hooyadiina marka waxaa waa
normal normal woman halkaana sickle cell trait man marka hadii liira sickle cell trait ki ayu xambaarsan yahay aabihi wa carrier wuxuu noqonayaa HBS this is sickle cell trait genotype qofka noocaan qaabkan uu noqonayo hooyadan waxay noqon doontaa HBA iyo HBA that's a normal woman hooyadii waa markii hadu marka waxa imaan doono qaybahan inay sameeyaan kala tag yani gametes ka sameysmi doon HBA iyo HBS ay ka sameysmi doon halkaan waxay noqon doontaa HBA iyo HBA marka hadhuudi marka waxa dhici doona crossing hadii marka labadan ay jaan isku helaan waxa noqon doonta wax liraado HBA iyo HBA HBA that's a normal offspring hadii marka HBA dan iyo midan kale is haleelan the same sila natiijada hadda soo baxay HBA iyo HBA HBS kan iyo HBA hadda is haleelan waxa noqon doonta HBA HBS that is a carrier sickle cell trait hadii marka labadan ay saleelan waxa noqonaysa HBA HBS markaan fiirino labadan aanu maxay noqonayaan waxa noqon doona wax dhiraado normal normal labadan in waxay noqon doonaan sickle cell trait sickle cell trait hadduu marka maxuu noqon doonaa ihtimalku waxa noqon doonaa maadaama laba yihiin natiijadan haysan waa 4 waxa noqon doona marka laba loo qaybshay 4 marka probability ihtimalka ilmaha ay ku noqon karaan sickle cell trait ay ku xambaari karaan ama ciladii ku sidii karaan waa half ay noqonaysaa marka half ay noqonay sababtoo markaan fiirino waxaad meesha nagu muuqanayo waa laba meelood 4 tii meel laba meelo kamida waxa noqonaya sickle cell trait taas marka waxa la mid tahay half half kamida ilmaha marka waxa noqon doonaan wax liraado sickle cell trait ay noqon doonaan sickle cell trait ay noqon doonaan half kale waxa noqon doonaan normal taas waa hadii yani aabihi sifadii uu sido hooyada inay normal tahay point ka habts marka qaybtan kala ma tagaan fiirino hadii ay is guursadaan two sickle cell trait cell carriers laba qof oo labadaba sifadii sida oo xaaladooda dhexdhexaad ay tahay probability-ga canug qaba cudurkii sickle cell jail waa hal waa marka while probability of getting a jail carrying a trait ay la mid tahay half oo maxay la mid tahay marka tusaale marka hadaan fiirino kale labadan waalid man with sickle cell trait yani aabihi marka sifada ay u sidaa hooyadana way sidaa marka waxa noqonayaan HBA oo adult hemoglobin oo normal iyo HBS genotype oo noocaas oo noqonaya waxay ma doono marka segregation labadii allele inay kala tagaan marka each gamete contains either HBA or HBS yani laba mid ka mid ah xambaarsanaa doona combination ka marka 4 qaab isugu biiri karaan hadii marka HBA ay haleysho HBA wuxuu noqonayaa HBA HBA normal hemoglobin oo marka hadii marka HBA dan ay la falgasho ama ay saleelan aliil xambaarsan HBS wuxuu noqonayaa HBS oo asagana sickle cell trait ah okay ihtimalka labaad wuxuu noqonayaa hadii HBS iyo HBA kulmaan hadana HBA HBS marka labadan canug waxay noqon doonaan sickle cell trait marka half kamida yani combination iski waxay noqon doonaan sickle cell trait sidoo xambaarsan yihiin marka HBS allele xambaarsan iyo HBS allele kale xambaarsan ay kulmaan waxa noqonaya sickle cell jail marka probability-ga canuga uu sickle cell jail oo xanuunki uu ku qaadi karo waxa noqonaysa hal probability-ga ilmaha sifada ay ku xambaari karaan laakiin the medium ayeen dhexdhexaad ayeen waxa noqonaysa half marka half habaas marka waxa waa iladii waxaan isbar badhigayna marka normal hemoglobinka iyo defective hemoglobin HBA waa normal
HBS-na waa abnormal hemoglobin. Handana marka normal hemoglobin marka la joogo laba silsiladooda protein ay ka samaysan tahay. Labadaba marka position-na kamida waxa ku jira meesha isbeddelku ka dhacay waa glutamic acid. Taasi waa marka normal tahay. Laakiin isla booskii glutamic acid ay ku jirtay ayaa waxa bedeli doona labada silsiladoodba valine. Isbeddelkaasna wuxuu ka imaanayaa mutation ka dhacay gene ay ka imaanayaan. Qodobka labaad wuxuu noqonayaa do not easily crystallize in low oxygen concentration. Yaani dhaqsi uma burburayso haddii oxygen-ka yaraado normal hemoglobin-ka. Laakiin dhankan kale marka la joogo defective-ka ah hemoglobin-ka, yaani dhaqsi u burburayso easily crystallizes, waa haddii oxygen-ka uu yaraado. Okay. Sifada ama qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa normal-ka marka ay tahay HbA-da waxay awood u leedahay in oxygen-kii jirka u baahnaa ay xambaarto ay gudbiso. Dhanka kalena waxaa yar awoodda gudbinta iyo xambaaridda oxygen-ka sababtoo ah shakliga ay u samaysan tahay ayaa yani wax badan ma xambaari karto. HbA-da marka la joogo red blood cells-ka normal biconcave disc waxay u samaysan yihiin qaab wareeg oo saxan u gala oo dhexda goday ka tahay oo hemoglobin badan ay qaadi kartaa marka oxygen-ka loo baahnaa jirkana way gudbin kartaa. Laakiin dhankan kale waa sickle shaped, yani qaans oo kale u samaysan red blood cells-kii, yani awoodooda way sii daciifaysaa. Marka meelaha oxygen-ka aad u yaraadaan waxay maanaya wax la yiraahdo in unugyada jirka ay waayaan oxygen-ka u baahnaayeen. Jaamacaddu waxay ku haysaa 11 kulliyadood iyo barnaamijka daraasaadka sare, kulliyadda caafimaadka medicine, kulliyadda engineering-ka oo ka kooban architecture, civil engineering iyo electric and electronic engineering, kulliyadda culuumta caafimaadka oo ka kooban medical laboratory science, public health, microbiology, midwifery, general nursing, clinical officer iyo nutrition, kulliyadda beeraha agriculture oo ka kooban animal production, crop production iyo agricultural engineering, kulliyadda xanaanada xoolaha veterinary oo ay hoos imaanayso veterinary and medicine, kulliyadda computerka iyo macluumaadka tiknoolajiyadda oo ka kooban computer science, information technology IT iyo enterprise networking, kulliyadda dhaqaalaha iyo culuumta maamulka oo ka kooban marketing, business administration, finance and banking, project management, economics, accounting iyo statistics, kulliyadda siyaasadda iyo maamulka guud oo ka kooban political science, public administration iyo international relations, kulliyadda sharciga iyo qaanuunka oo ka kooban sharia law, law oo ku baxaya luqadda Ingiriiska iyo sharia, kulliyadda waxbarashada oo ka kooban geography and history, Islamic studies, Arabic language, social science, math and physics, biology and chemistry, chemistry and biology iyo physics and math, kulliyadda aadaabta iyo culuumta insaaniga oo ka kooban social work, geographic information system, history and civilization, English language and literature, Arabic language and literature, journalism and information iyo geography. Qayb kale oo muhiim aan u gudbaynaa marka waa plant and animal breeding, isku tallaalka dhirta iyo xayawaanka. Sababaha marka bani aadanka ay isugu tallaalayaan dhirta iyo xayawaanka waa inay kordhiyaan sifaadka ay jecel yihiin, oo ah maadaama dhirta iyo xayawaanka ay ku tirsan yihiin labadaas quality-ga ama sifaadkooda in la kordhiyo. Yani xayawaankii oo kale xayawaan oo caano badan soo saari karo ama hilib badan laga heli karo ama digaagii oo kale in oo hadhowdii oon ukun tayo la soo saari karo waxaas oo dhan, ama dhirtii oo kale in la kordhiyo adkaysigeeda xagga cayayaanka iyo disease-ka cudurrada oo kale, in tayada oo dalagga soo baxaya oo kale la kordhiyo. Yani bani aadanka waxyaabaha noocaas ah ayuu muddo dheer sameynayay, sababtan waxay ahayd inuu kordhiyo waxyaabaha ku tiirsan yahay waa dhirta iyo xayawaanka. Marka breeding-ka noocaas ay sameynayaan marka artificial selection, yani si artificial ah inay u doortaan nooca tayada fiican leh marka la ogaado kadib. That's why marka meelaha baadiyaha oo kale hadda marka laga hadlayo dadka waxaa laga yaabaa xoolaleyda in ama orgii meelka laga soo amaahdo ama rati laga soo qaato cid kale oo kadib lagu sii daayo geelii si sifadaas loo kordhiyo oo ratiga noocaas uu leeyahay ama orgiga uu leeyahay oo kale. Waxyaabaha noocaas marka waxay tahay waa selection waa marka, oo sifadaas ayaa la rabaa in kor loo qaado. Artificial selection-ka marka waxaa loo sameeyaa laba qaab midkood, inbreeding iyo cross breeding. Yani marka la yiraahdo inbreeding
waa nooleyaal genetically aad isugu dhow xagga dhaxalka in la isku talaalo. Cross breedingna waxa waa nooleyaal genetically xoogaa kala duwan in la isku talaalo. Labadaba waxbaa la rabaa in isbeddel lagu sameeyo. Marka inbreedingka la yiraahdo waxaa loola jeedaa waa isku talaalka loo sameynayo nooleyaasha relatedka ah aadka isugu dhow si loo kordhiyo yacni fursadda ay ku badan karto desired qualities. Tusaale ahaan sifo wanaagsan oo nooleyaashaas la isku talaalayo ayaa ay leeyihiin. Sifadaasa la rabaa marka in la badiyo si loo kordhiyo waa in gudahooda la isku talaala, breeding badan la sameeyo. Dhinaca kale marka la fiiriyo inbreeding waxyaabahaas isku dhow marka la isku talaalayo waxay kordhinaysaa haddii cillad ay xambaarsan yihiin oo tusaale ahaan harmful recessive alleles oo kale alleles oo recessive oo sheeqsan oo cillada xambaarsan hadday jirkooda ku jirto ayadana janis alleles oo sii kordhaysa waa cillada kale ay leedahay inbreeding la sameynayo. Dhanka kale haddii sifo wanaagsan ay leeyihiin sifadaasa la badinaya. Marka labadaba cross breeding waxaa la yidhahdaa cross between two genetically dissimilar lines, laba noole oo genetically waxoogaa kala fog xagga dhaxalka hidaha ayaa la isku talaalayaa si loo yareeyo fursadda alleliska cilladaysan ay kusoo muuqan karaan sifaday xambaarsanayeen. Taana marka waxaa la yidhahdaa waa cross breeding. Oo waxaa la yidhahdaa marka mararka qaarkood geedaha oo kale ama xayawaanada oo kale isku talaalka loo sameynayo ama dhirta oo kale in kuwa xoogaa kala fog la isku talaalo si mid kasta cilladii u xambaarsanaa ay hoos ugu dhacdo. Laakiin marka nooleyaal iska agdhow oo kale ay noqoto breedingka waxay kordhinaysaa sifada oo waxyaabaha sifaadka aan la jeclayn ay kusoo muuqan karaan. Dhinaca kale haddii sifo wanaagsan jirtana way kordhaysaa, haddii cillad ay jirtana cilladaasna way sii badanaysaa, fursaday sii helaysaa. Okay, waxaa jira marka noolaha haddii jiin laga soo qaado noole noolo kale lagu talaalo maxaa ka dhalan kara? Noolaha noocaas waxaa la yidhahdaa genetical isbeddel ku dhaca jirkiisa. Marka waxaa la yidhahdaa noolaha xambaarsan foreign gene waxaa la yidhahdaa transgenic la yidhahdaa, marka organism that contains a foreign gene. Tusaale sababta loo sameynayo waxay tahay yani in la kordhiyo sifo ayaa la rabaa ama wax laga bedelo noolahaas jirkiisa si awood loo siiyo fursada uu ku kaga badbaadi karo cilladaha qaar. Faa'iidooyinka marka loo sameynayo breedingka waxaa ka mid ah, marka waxaa ka mid ah early majority in both animals and plants, yani inay dhaqsi u qaangaaraan xayawaanada iyo dhirtii. Sababta waxaa la yidhahdaa bini'aadanka wuxuu u baahan yahay si dhaqsi ah inuu helo cunnadii iyo waxyaabihii kale uu ku tiirsanaa oo ku noolaa, waa inuu dhaqsi u qaangaaraan. Maana meesha laga sugi lahaa waqtigooda caadiga lahaa haddii isbeddel lagu sameeyo noolahan, yani waxaa kordhayo dhaqsi inuu u qaangaari karo, u bislaan karo qaabkii loo isticmaali lahay, dhaqsi inuu u gudbi karo waa xagga dhirta iyo yani xayawaanka. Marka laga hadlayo waxaa kaloo kordhaya breeding sababta loo sameeyo tahay tahay in la kordhiyo adkaysiga cudurrada, yani cudurkii wuu jiraa laakiin noolaha cudurkii inuu difaaciisa uu kordho oo iska caabiyo cudurka uusan kasoo muuqanin, ayadana waa sifo kale oo muhiim ah breeding loo sameynayo. Waxaa kaloo in la kordhiyo muddada wax soo saarka, yani meeshii xilliga roobkii wax la sugi jiray inaan la sugin waxaa weeye nooleyaal waxyaabo kale loo quudiyo ama siyaabo kale wax loo siiyo, sidaad oo kale eriyada magaalada wax soo badanayso oo kale waxyaabahan hadda xoolahan meelaha inta la keenay caanaha yani calafka la siinayo ama inta loo soo iibiyo waxyaabaha noocaasa, yani breedingna la sameynayaa marka production season in la kordhiyo. Marka waxaa ka mid ah adaptation to local conditions, noolaha inuu la qabsan karo cimilada gudaha, isbeddelada gudaha ka dhacaya sida roobka, da'ay oo kale, nooca carrada, heerkulka, waxyaabaha noocaas ah inuu la qabsi la samayn karo. Sababtoo marmar waxaa laga yaabaa in roobka uu yaryahay, nooca carrada oo kale inay tahay acidic, mar waxaa laga yaabaa inay tahay basic, mar neutral, carrada noocaas ah inuu adaptation la samayn karo, ku noolaan karo noolahii, inuu temperature-ka se bedelay. Waxaa ka mid ah in la kordhiyo yani wax soo saarka xagga hilibka, caanaha oo kale, waxaa ka mid ah ukuntii oo kale, fruit production-ka, waxyaabahaas in la kordhiyo. Marka yani noolaha marka laga rabo in hilib laga rabo kale waxyaabaha kordhinaya jirkiisa inuu kobco ziyaada in la siiyo, yani waxyaabaha caanaha badinaya oo kale in la siiyo, waxyaabahaas dhan marka waxay tahay waa sababaha loo sameynayo breeding, in la kordhiyo waxyaabaha bani'aadamka ku tirsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah in dhaqsi loo guran karo marka la joogo bunka oo kale, cambaha ama mooskii oo kale, yani dhaqsi in loo soo guri karo oo hadhowdii lagu dari karo waxa la yiraahdo certain chemicals oo dhaqsi sababay inay u bislaadaan keenay.
waxaa kamid marka applicationada genetic loo isticmaalo counseling in tala laga sii karo qofka xiladaha xagga genetic ku yimaada talooyin in la bixin karo waxaa kamid marka genetic counselingka in la siiyo qofka xog warbixin laga siiyo advice talooyin la siiyo waxyaabaha ku yimaada dhaxal ahaan ee xanuunada khataraha ka imaan kara natiijadooda waxaas dhan laga sameeyo waxaa kamid marka counseling marka la sameynayo waxyaaba la sameeyo jir physical examination in qofkan baaritaan dowladeed lagu sameeyo sida Turner syndrome waxaan dhahnay waa xaalad oo nambarka chromosomeski ay ka yar yihiin intii loogu talagalay oo 45 maalmood marka intooda badan waxaan dhahnay waxay noqonayaan female sababtoo Y uga ma samaysmayaan dhahnay waxaa ka maqan certain genes oo muhiim u ah samaysanka embryo marka dhammaan Turner syndrome dadka qaba waxay noqonayaan female marka waxaa ka maqan gabadha nooca sabrisis yaani naasama yeelanaysa sababtan waxay tahay ovariga maqan iyo waxyaabihii oo hormoonadii muhiim ku ahaa isbeddelada samaysankooda ayaa maqan oo genetic deficiency oo physical examination la sameeyo waxaa ka mid ah laboratory tests in la marsiiyo tijaabo ama baaritaano xagga labka ah sida dhiig oo kale in la baaro si loo hubiyo red blood cells inay normal yihiin iyo in abnormal yihiin waxaa ka mid ah amniocentesis in laga soo qaado dareeraha canugu ku dhex jira oo embriyo korayo in dheecaan laga soo qaado dheecaanka ku dhex jiro kadibna laga baaro chromosomal abnormalities haddii chromosome numberka isbeddel ka jiro day badan yihiin ama day yar yihiin haday normal yihiin in la hubiyo waxaa ka mid ah waxyaabaha filiska oo genetic marka laga hadlayo genetic engineering yaani farsamadan xagga oo hidaha oo kale la isticmaalo ujeedka loo sameynayo marka waa farsamo aad u xoogan oo u baahan sophisticated equipment qalab xoogan iyo farsamo xoogan u baahan waxaa la yiraahdaa marka koowaad genetic engineering marka la sameynayo in la ogaado jiinka xambaarsan sifada wanaagsan desirable gene sifadan la rabo in la badiyo oo la isbeddel lagu sameeyo oo la kordhiyo jiinka sorta in la ogaado isbeddel lagu sameeyo la soo qaado noole kan lagu talaalo ka marka waxay qaadanaysaa waqti badan ay qaadanaysaa iyo qalab xoogan ay u baahnaanaysaa waxaa marka engineering-ka bini'aadamka u isticmaalaan waxyaabo badan waxaa ka mid ah farming marka waxyaabaha bini'aadamka ku tirsan yihiin ama ha noqdaan xoolihii ama ha noqdaan dhirtii yacni in isbeddel lagu sameeyo jirkooda si loo kordhiyo sifo mucayana oo bani'aadamka waxtar u leh waxaa ka mid ah marka genetically modified maize-ka oo kale and soya beans yacni galleydii iyo digirtii oo kale in isbeddel lagu sameeyo taasoo marka la kordhinayo adkaysiga ay u leeyihiin cayayaanka iyo cudurrada waxyaabaha la midka ah marka meesha laga buufi lahaa chemical isbeddel la isticmaali lahaa yacni in la yareeyo oo ayaga isbeddel jirkooda lagu sameeyo ayaga chemicals oo isaga difaaci karaan ama difaaca jirkooda la kordhiyo taa waa qodob waxaa kaloo ka mid ah tomatoeska oo kale ama yaanyada oo kale iyadoo cagaar ah in lasoo guro aan la sugin intay ka bislaanayso then hadhowdi marka waxaa lagu daraya ethylen gas sababtoo ethylenka wuxuu kordhiyaa bislaashaha miraha oo the tomatoes lose their flavor laakiin marka dhaqsi loo bisleeyo oo gacanta lagu bisleeyo oo chemicalkas lagu daro ethylene gaaska yacni dhadhankeedii iyo ma yeelanayso yacni quality-ga marka geedka ku bislaato laakiin dhaqsi in loo isticmaali karo ayay taas ayadana fududeynaysaa waxay ka mid tahay engineeringka la isticmaalo waxaa jira marka hormoon yaada bofin somatotropin marka hormoonkan nooc ka mid a lo-da ayaa laga helayaa yacni wuxuu kordhiyaa caanaha lo-day soo saarto yacni jiinka ka mas-uulka ah for the production of this hormone ayaa waxaa lagu sameynayaa in la soo qaado kadibna la badiyo noolihii kale lagu talaalo si caano badan uu jirkiisa usoo saaro ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha engineeringka loo isticmaali ka mid tahay waxaa kaloo ka mid ah xagga caafimaadka marka laga hadlayo waxaa loo isticmaalayaa medicinka waxaa ka mid ah production of insulin insulinka marka waxaa waa hormoon muhiim u ah dadka la nool xanuunkan macaanka la yihaahdo ama kaadi sokorta la yihaahdo marka xanuunka noocaasa marka qofka jirkiisa u burburinin in la isticmaalo insulinka soo la diyaariyey waxaanu ku imaanaya waxa la yihaha genetic engineering yacni jiinka coding ku sameynaya insulinka in la soo qaado kadibna yacni bacteria noolayaashan dhaqsida u tarmo loo isticmaalo si ay u badiyaan kadibna la soo saaro insulinka qaabkaas lagu soo saaro si marka dadka noocaasa loo caawiyo oo xanuunka uusan jirkooda u baabeynin waxaa ka mid ah medicinal proteins in milk waxaa jira marka aan ka hadlayna hemophilia qofku waxaan dhahnay brotiino muhiim u ah xinjirowga dhiigga ayaa ka maqan si marka brotiinadaas qofkaas looga caawiyo yacni waxyaabahaas ka maqan jiinka ka mas-uulka ah
in lagu talaalo xoolahi gaar ahaan idaha iyo wax lamidka marka dhawdii caanihii jirkooda ay sameeyeen inay ku jiraan proteinada muhiimka ah qofkaas oo sidaas lagu caawiyo waxa la yiraahdaa medicinal proteins marka soo saarka oo kale talaalka oo kale marka la soo saarayo oo xanuunadan hadda oo aan lahayn daawada talaalka marka loo soo saaray oo kale production kooda ayaa muhiim ayadoo la isticmaalayo marka waxa la yiraahdaa virus ama noolayaasha sirka ah waxaa ka mid ah marka gene therapy waxa noqonaya yani haddii cilladda uu ka mas'uul yahay hal jiin oo kale waxaa laga yaabaa gene therapy in la sameeyo yani jiin in jiin lagu bedelo midka cilladda xambaarsana oo cilladda keenaya in lagu bedelo mid normal ah ujeedkan waxay tahay cilladdaas in la saxo amar kaamarka waxa la yiraahdaa isagana gene therapy amar waa sifada noocaas wax la isticmaali karaa waa haddii cilladda uu keeni karo one gene ama monogenic haday tahay crime detection waxaaba kale loo isticmaali karaa applicationada genetic marka laga hadlayo waxaa ka mid ah crime detection timi baaristo kale gaar ahaan xilliyada meelaha dembiyada ay ka dhacaan oo kale waa waxaa laga soo qaadayaa sambal ama muunad yar muunadaas oo noqon karta tin yani dhibic dhiigga meesha ku dhacday ama waxyaabihii haraadiga oo meesha ku haray oo dhacday goobtay ka dhacday in la soo qaado kadibna DNA-da ku jirta extraction lagu sameeyo ama dhiigga ama tinta wixii meesha laga soo qaaday DNA-da ku jirta marka sequencing nitrogen base-ki la soo saaro la keydiyo then hadhowdi waxaa la soo qabanayaa marka cid kastoo lagu tuhmayo cilladda noocaas ah in la soo qabto kadibna ayagana baaritaan la marsiiyo nitrogen base-ki ama DNA-da la isbarbardhigo marka sababtoo qofka DNA-da isku mid ay noqonaysaa ma kala duwanaanaysa been ma sheegaysa marka sidaa darteed in qofkii oo dembiilaha ahaa oo dembiga galay ayadoo marka dhowr qofood oo laga soo qabanayo oo dadka lagu toonsan yahay oo dhan baaritaan la marsiinayo kadibna waxaa comparison lagu sameynayaa wax la yiraahdo DNA-doodii marka qofka is yeeshaan dhacdadii meeshay ka dhacday wixii laga soo helay DNA-dii iyo DNA-dan cusub hadda la baaray si sequence-ku hadda isku mid noqdo waxa la leeyahay marka in dadka qaar la fasaxo qofna la reebto ama dadka qaarna la reebo taa marka waxay keenaysaa waa crime detection-ka waa forensic medicine-ka aad u isticmaalo waxaa ka mid ah marka waxyaabaha kaloo faa'iidooyinka leh human genome human genome waxaa la yidhaahdaa yacni waa projecti weyn oo dunida hadda xoogga ay saartay 2000 iyo 2000-aas ilaa 2003 oo kale xooggiisa ugu badan oo la sameeyey marka human genome waxaa la yidhaahdaa waa guud ahaan maadada dhaxalka noolaha ama unuga ku jirta ay waxaa la yidhaahdaa anicell in an organism salaam waxaan ka hadlaynaa bani aadamka kale in unug kasta ay ku jirto markuu normalku yahay 46 number oo chromosomes ah tira 46 chromosome ah 46 chromosome the total genes in all chromosomes ayaa waxaa la yidhaahdaa human genome ay taqriiban hadda waxay sheegaan marka human genome-ka inay ku jirto ilaa 25,000 oo gene inay ku jiraan totalka ah 46 chromosome waxaa jira wax la yiraahdo marka gene mapping waxaa la yiraahdaa yani in gene-kii location-ada uu ku kala yaalo chromosome-ka kaga yaalo in la cadeeyo marka yani khariidad oo kale in loo sameeyo marka location-ku kaga yaalo in la hubiyo oo la cadeeyo si hadhow ay u fududaato gene-ka xambaarsan cilladda kan xambaarsan sifada wanaagsan waxyaaba badan marka meesha laga sameyn karaa marka specific position-iska oo gene-ka uu kaga yaalo chromosome marka la cadeynayo waxaa la yiraahdaa gene mapping ayaan ku magacaabaynaa marka faa'iidada uu leeyahay marka maxay tahay human genome project-iga faa'iidada uu leeyahay marka waxay tahay saddex qodob aan kusoo koobaynaa horta kow in la ogaado defective genes geneska cilladaysan oo xambaarsan cillada in la ogaado kadibna la fududeeyo haddii ay suurtagal tahay correction-kooda haddii la sixi karo waay labo in la ogaado geneska unugul marka leeyahay waa kuwan adkaysiga u lahayn xanuun gaar ah qofka marka dhow waxaa la siin karaa talooyin oo ah siyaabaha loogu hortagi karo marka preventive measures in loo sameeyo saddex in la saadaalin karo brotiinka geenkaas uu soo saaray sababtoo geenka la ogyahay the type of protein oo ka samaysmayo ayaa la ogaanayaa marka saddexdaas qodob marka waxaa la yidhaahdaa waa faa'iidooyinka uu leeyahay human genome project marka jabtarkeena genetic halkaas noogu dhamaaday waxaan hubi doonaa marka hadda su'aalihii jabtarka kaga jiray examida qaar ka mid ah imtixaanada qaybo ka mid ah ayaan hubi doonaa marka gaar ahaan waxaan xoogga saari doonaa 17, 18, 19 laakiin qayb ka mid ah oo 15 iyo 16 ku jiray oo aan aragnay muhiim ayaan
kudarnay marka su'aalaha waxa isugu jireen qaybna waa su'aalo toos ah qaybna waxa waa su'aalo oo Joyce doorashada su'aashii Joyce ka doorashada marka meesh highlight ka ah calaamada ay saarantahay ayaa sax ah waxaan hubi doonaa marka un kaliya yaani dulmar yar ku sameey doona 15 iyo 16 oo kala qaybaan ka soo qaadnay wax kamid marka DNA-da waxa la yiraahdaa important molecule waxaan isna marka afar jawaabood oo possible jawaabtu saxda marka waxa noqonaysa stories genetic information in a coded form DNA-du waxay keydisaa xogta yaani ku saabsan hidaha ama dhaxalka ay ku keydi ku keydsan oo marka marka nambarka saxda marka waxa noqonaya wakaas oo marka kuwa kale marka ma marka geniska identical yihiin tusaale ahaan laba tiyo capital iyo laba tiyo small laba allele isku mid ah xaaladda noocaas marka noolaha waxa lagu magacaabaa waxa la yiraahdaa homozygous maadi allele iska isku mid yihiin identical noqdaan waxa la yiraahdaa homozygous isku mid ah allele maxa la yiraahdaa marka allele saan horu soo marnay waa form iska siyaabaha jiinka u sameysnaan karo different forms of a gene ayuu noqonayaa yaani siyaabaha halkii jiin uu sameysnaan karo ilaa hadda waxaan ka soo wadaynaa kala TT oo kala aan ka hadalnay marka allele ka height ka masuulka laba qaab u jiri kara shortness iyo tallness marka form iska noocaas uu sameysnaan waxa la yiraahdaa allele maashan su'aashan waxa leedahay waxaad sawirtaa diagramka chromosome-ka tabta chromosome iska ayaa hoos ku sameysan chromosome iska marka waxa u jiraan laba labo bayris member kasta ama group halkii lamaane waxa lagu magacaabayaa marka waxa lagu magacaabayaa homologous homologous la yiraahdo each pair ilaan labadan laba laba ay sameeyeen yihiin pair kasta waxaan ku magacaabaynaa homologous maashan marka waxa waa su'aashan waa definition gene variation phenotype iyo genotype simple marka gene marka la yiraahdo waa section of DNA which carries particular trait waa qayb ka tirsan DNA-da oo sifo gaar ah xambaarsan variation kana saan horu soo marnay waxa waa sifaadka muuqda ee noolayaasha lagu arkay sida dhirirka oo kale iyo midabka oo kale waxyaabaha noocaas ah blood group oo kale variation gas phenotype kana waxa la yiraahdaa muuqaalka noolaha uu leeyahay yaani geedkan uu dheer yahay kan uu gaaban yahay ubaxan midabkiisu waa guduud kan waa cadaan marka leeyahay waxa soo dhan waa phenotype waa genotype kana waxa la yiraahdaa waa genetic constitution of an organism yaani genetically maadada dhaxalka noolaha jirkiisu ka sameysan yahay isagana waxa aan horu soo sheegnay waxa lagu cadeeyaa letters xarf ahna loo qoraa marka tusaale markaan dhahno kale yaani A O minus waa genotype ama T T oo kala dhahno genotype uu noqonayaa okay qaybtan waxa la marka compare the following down syndrome Turner syndrome iyo Klinefelter syndrome saddexdaba waxay ka dhashaan anisiyashanka marka down syndrome marka la yiraahdo xaaladda noocaas ah qofka jirkiisa waxa ziyada ku ah chromosome dheerada gaar ahaan chromosome 21 ayaa mustali dheerada meesha laga reebo marka 4 iyo 6 chromosome waxa yeelanayaan 4 chromosome unugyadooda 47 chromosomes in their cells xaaladdaas marka waxa la yiraahdaa extra somatic chromosome chromosome ziyada waa body chromosome ka mid ah waa kan 21 Turner syndrome marka la yiraahdo ayadana waa xaalad kale oo genetic deficiency ah gaar ahaan chromosome numberka uu ka yar yahay normalkii marka dadka down syndrome ka qaba waxa ka maqan hal chromosome jinsi ah ilaan chromosome jinsi waa labo x iyo y marka waxa ka maqan hal chromosome jinsi ah tusaale x ama maqan waxa noqonaya marka xo iyo yo yo x ama maqan marka waxa uu noqonaya tirada chromosomes ku jira jirkooda 45 Klinefelter syndrome marka la yiraahdo ayadana waa xaalad kale oo nandishashan ka timaada waxa la yiraahdaa marka dadka noocaas ayaa waxa ziyada ku ah hal chromosome oo jinsi ah hal chromosome oo jinsi ah tusaale ahaan x dheerada ayaa jira marka 3x oo kale marka noqoto female ay noqonay hadii 2xy uu noqdo male ay saa daraadeed tirada chromosomes ka jirkooda unugyada jirku jir waxay noqonayaan 47 explain the following terms sickle cell anemia hemophilia color blindness aydan waa saddex xaaladood waa aydan genetic disorders waa sickle cell anemia marka la yiraahdo waa hadda qaybtan ka soo hadlaynay waxaan dhahnay waa xanuun ku yimaada dhaxal kaas oo marka uu ka masuul yahay recessive gene isirsiide shirsan kaas oo bedelay normal hemoglobin to ah HbA inay noqoto HbS sickle shaped
inay red blood cells ka noqdaan marka dadka noocaas red blood cells kood waa abnormal waxaan noqonayaan sickle shape hemophilia marka la yiraado waa cudurka dhiigbaxa ayaa la yiraahdaa hemophilia marka waa sifo X ka laga helo waxaana sababa recessive gene isirsida sheeksan oo laga helo X chromosome dadka noocaas marka hadii dhaawac uu gaaro kale waqti dheer qaadanaysa dhiigooduna xinjiro sababtoo ah clotting factors ayaa maqan waxyaabo oo muhiim u ah borotiinno dhiig xinjirowgi sida factor 8 iyo factor 9 oo kale waxa la yiraahdaa marka bilary disease color blind marka la yiraahdo cudurka midab aragga la qofkan yani waxa ka maqan waxa la yiraahdo inuu kala saari waayo laba midab cagaarka iyo guduudka sifada noocaan waxa laga helay X chromosome asagana waxa sababo gene ama recessive ayaa keena qaybta marka waxay 16 iyo 15 qayb ka mid ah oo muhiim ah waxaan firi doonaa marka 17ka marka la yiraahdo qaybaha joyska ku jiray waxa ka mid ah yani which of the following observable characteristics continuous variation marka waxa qaybahan soo socdo oo alternative answers ko afarta yaa ah continuous variation ka hore waxay ahayd waxa sababay environmental factor iyo genetic factor combination interaction kooda ka dhalanay waxaa jira marka human body weight ayaa ka mid ah kuwan kale waxay noqonayaan discontinuous su'aashan labaad waxay leedahay hadii aabo dhirirkiisa uu barxan yahay oo laba allele kala duwan oo T cap tetrasmal xambaarsan oo guursado hooyo gaaban gaabnideedan ay tahay homozygous probability-ga ama ihtimalka canug gaaban uu ku dhalan karo maxaa amar waxay noqonaysaa half ka soo baxaya amar taala marka la yiraahdo aabihii waa tall man iyo short woman marka tall man marka la yiraahdo waa heterozygous su'aal sida ku cad T capital T small oo noqonaya two alleles oo kala duwan shortigan waxay noqonaysaa T small yani separation ma doono T capital, T small, T small, T small. Marka combination iska waxa noqon doona sidan T capital, T small. Waana T capital, T small. Taano waxa noqonaya haday labadan saleelan T small, T small. Labadan haday kulmaan waxa noqonayaan T small, T small. Markaan fiirino labadan waxa waa tall. Labadan waxa noqonayaan short marka su'aasha marka qaabka u dhacay waxay tahay ihtimalka ay ku dhalan karaan ilmo gaaban meeqa halfway ilaa kala baro maadaama laba ay noqdeen tall labana ay noqdeen short hadhow marka babaabitu marka waxa noqonaya half kamida ayaa waxay noqon doonaan short half gaaba doono marka su'aasha qaabka si ku imaanaysaa marka su'aashu xigta waxay tahay which of the following describes the function of the DNA function ka DNA-da yaa tilmaamay alternative answer exam soo socda waxaa sax ah encoding genetic information xogtii hidaha ay keedinaysaa su'aashu xigta afraad waxay leedahay principal components of the DNA DNA-da maxay ka samaysan tahay saddex shay 5 carbon sugar deoxyribose phosphate group iyo nitrogen base-ka oo noqonaya afartii qaybood adenine guanine cytosine thymine su'aashan waxay leedahay waxaad kala saartaa gene mutation iyo chromosome mutation labadu waa mutation gene mutation waxaa la yiraahdaa change in the structure of a gene structure-ka gene-ka inuu isbedel sameeyo ee waxaa la yiraahdaa gene mutation waxaa kaloo la yiraahdaa point mutation sababtoo ah base-ka ay isbedel ka dhacayaan halka la yiraahdo chromosome mutation-ka wuxuu ka dhici karaa structure-ka yaani jiinka oo inay wax tirmaan inay wax soo laabtaan inay asoon iyo tirada chromosomeska laba soo saameeyaan involve change in the structure or number of chromosomes su'aashan waxay leedahay hadii aabe nooc dhiigis weey AO oo heterozygous ah oo guursado hooyo nooc dhiigeedu yahay BO hadaba blood group iska ilmahooda yeelanayaan muxuu noqonayaa marka A iyo O waa aabihii BO waa hooyadii hadoo markay kala tagaan alleleska ay sameysmaan oo gametiski ay sameysmaan
يعني A E B هذه فرصت كلام حنغنى A B نوع دي جزء هذه B E O سليلان و B O هذه A E O سليلان و A O هذه O E O سليلان و O هذا مرك فين طبعاً حنغنى هل حنغنى A إلما هل حنغنى B هل حنغنى A B هل حنغنى O أي حنغنى مرك دمان أفرت نوع دي جزء ويالن كرانو مرك 18 كو كلا دانو قدمنو سؤال كوات هل هذاي لحالك تريد صفة بني آدم مركل على هذا اليوم يا كمسؤولة أروح عن صوت شجني صفة كسنة كمسؤولين بير فاليليس صفات كقارن more than one بير إنه كمسؤول قناع مرك جواب صح هذا وحنا قنسا one or more بيرس فاليليس يعني لمان أليليسا مرك قارقودنا more than one سيدا multiple أليليس كمرك دايس أو كله marka allele iska ka masuula jawaab saxda marka one or more pairs of alleles su'aasha labaad waxa leedahay following are components of the dna except qaybahan soo socda marka waa qayba dna laga helo marka laga reebo hal xabo marka 5 carbon molecule phosphate molecule nitrogen base molecule dhamaantood waa laga wada helaya dna waxaan laga helayn atp atp dan ku jira marka except waxaan qoray marka atp su'aashan marka xilada aabo dheer oo dhirirkiisa u barxan yahay oo tiiga batatiisma xambaarsan ayaa wuxuu gurisiday hooyo dheer oo dhirirkeedu u barxan yahay probability-ga ama ihtimalka canuga uu ku gaaban karo maxaa wey ilmahooda mid kamid ku gaaban karo maxuu noqonayaa 1 over 4 ayuu noqonayaa marka 1 over 4 oo taana markaan dhahno tall man iyo tall woman labada waa dheer yihiin marka tall man oo laakiin heterozygous waa t capital t small tall woman aydana waa sidoo kale t capital t small t capital t small segregation t capital t small hadoo mar combinations ku xinqonayaan labadan t haday saleelaan labada t oo waaweyn waxa noqonaysa t capital t capital t capital small ka t capital t small t dan small ka t dan capital ka t capital t small day labadan isku dhaana laba t oo yar yar marka markaan fiirno phenotype kale saddexdan maxay noqonayaan oo dheeraanayaan t small maxay noqonayaan short marka maxuu ka yahay hal loo qaybshay afar oo marka yani tiyadan haysano afara yani afar meelood meel kamida ayaa gaabanaysa oo marka ama 2500 ilmaha way gaaban doonaan ka marka si jawaab saxda marka maxay noqonaysa 1 over 4 what type of genes do not segregate during meiosis xilliga meiosis ka u dhacayo yani genes ka waxa dhici doona kan ay kala tagaan yani alleles ka muhiimaha la midka waxa jira marka genes aan kala tagin xilliga u dhacayo meiosis ka gaar ahaan unugyada taranka markay sameysmayaan waxa la yiraahdaa linked genes ama linkage genes waa kuwa isku xiran oo laga helo same chromosome ayagoo isku wada dhigana waxay aadayaan to the gamete saacashar ka hor ugu soo qaadanay laga soo shaqeynayo xilada genetic qeex genetic marka laba qodob ka hadlay heredity variation laba soo marka role of dna and rna shaqada role marka leeyahay waa shaqada dna da iyo rna da dna da dhowr barno soo sheegney stores genetic information in a coded form xogti loo xiriirtay hidaha ayaa ku keydsan RNA dan waxa la yiraahdaa carries genetic information from DNA in the nucleus to the ribosomes in the cytoplasm where protein synthesis occurs. RNA shaqada maxay tahay in xogtaas ay ka soo qaado DNA-da ayna keento ribosome-ka laga helo cytoplasm-ka si loo sameeyo protein-ki. Marka waa fariin sidaas ku xirayo cytoplasm-ka iyo DNA-da iyo marka gaar ahaan ribosome-ka meesha protein-ka lagu sameeyay. Su'aasha todobaad xilada waxaad qeexitaan ku sameysaa law of segregation xeerka kala taga sifaadka waa first law of mendel wuxuu noqonayaa pair of alleleska way kala tagayaan xilliga ay sameysmeen gametska yani gamet kasta unug kasta oo taran waxaa ku jiraya hal factor ama hal allele oo kamid ah lamaanihi ayaa xambaarsanaanaya ka marka waxa la yiraahdaa xeerka segregation ka su'aasha deedaad waxay leedahay waxaad examples sameysaa and each of the following inherited traits sifat ka dhaxal ku yimaada waxa kamid ah laba kamid ah yaan laga rabaa each yani su'aashan a e b ila d mid ka salaabta salaad laga rabaa
وحكم إذا صفات كده حلق كوي ماذا نوع عديقة A B O بلاد جروب وحكم إذا مذهب كم قفكو ويعلانه والله بق خوك الله بدن وجهنا لكن الله سنك سوق غادينا acquired trait صفة قفكو وصن دحلكو إيمان لكن وكسبانه يو وانتو نولي هاي وحكم إذا learning to write يعني قابك قرالك سيدا وحو قرأيو يعني صفة دحلكو إيمان سمان وواح قفكو وبرانه يو وانتو نولي هاي لبرايو حرفيه قابك سوي حرميان سيدا وحو قرأي لها learning to cook sida wax uu karinayo itemiski raashinka waxa isku dardaraayo kale aydan waa sifo dhaxa ay ku imaanis acquired oo qofka kasbanaya continuous variation waxa kamida midabka maqaarka kala kamida waxa kamida body weight culayska jirka kala kamida discontinuous variation waxa kamida nooc dhiigo kale qofka arabka inuu laabi karin soo laabi karin so on question 9 waxa leedahay waxa sawirta chromosome ka kadibna qaybaha magacaaba chromosome marka wuxuu ka sameysan yahay laba chromatid sida diagram ka muuqanayso xujada marka qaybtan dhaxo isaga xiran yihiin waxa jira centromere labadan waxay noqonayaan sister chromatids 19 ko kale su'aali ku jira hadaan fiirino an example of continuous variation in human beings yani tusaale ka tirsan continuous variation ka bini'aadamka waxa kamida afartan mid kamida mid saxda marka waxay noqonaysa waa mid nooc calaamadeysan oo ah finger print inta kale waxay noqonayaan discontinuous halis su'aasha labaad the nucleus of the cell has cell number of long thread like structures gudaha buuda waxa ku jiro yani tiro kamida waxyaabo xarka dhaadheer oo kale kuwaas marka xal yiraahdaa chromosomes hidde-sideyaasha umar chromosome ka waxa ku taxana lira series of structures kala duwan ayaa ku taxan structures kaas gene ku yaala chromosome maxay noqonayaan waxa noqonaya wax ligaado gene ayuu noqonayaa mar gene ayuu noqonayaa su'aash xigta waa faraad waxa leedahay sameynta protein ka xagoo ka dhaca sameynta protein ka xagoo ka dhacaya wax ligaado ribosomes ka dhaca mar oo cytoplasm waxa ligaado protein factory of the cell waa qaybta protein ka lagu sameeyo ee uu noqday su'aash shanaad oo su'aash ugu dambeeyso hanqanaya the outward appearance of an organism yani muqaalka dibadda ee noolaha uu yeelanayo waxa la yiraahdaa phenotype kaadana magacaas waa phenotype marka phenotype ayaa saxa yani jawaabta saxda halkaas markaa waxaan ugu dhamaaday su'aalihii la xiriiray jabtarka saddexaad oo ah genetic jaamacaddu waxay ku haysaa 11 kulliyadood iyo barnaamijka daraasadka sare kulliyada caafimaadka medicine kulliyada engineering oo ka kooban architecture civil engineering iyo electric and electronic engineering kulliyada culuumta caafimaadka oo ka kooban medical laboratory science public health microbiology midwifery general nursing clinical officer iyo nutrition kulliyada beeraha agriculture oo ka kooban animal production crop production iyo agricultural engineering kulliyada xanaanada xoolaha veterinary oo ay hoos imaanayso veterinary and medicine kulliyada computerka iyo macluumaadka tiknoolajiyada oo ka kooban computer science information technology IT iyo enterprise networking kulliyada dhaqaalaha iyo culuumta maamulka oo ka kooban marketing business administration finance and banking project management economics accounting iyo statistics kulliyada siyaasadda iyo maamulka guud oo ka kooban political science public administration iyo international relations kulliyada sharciiga iyo qaanuunka oo ka kooban sharia law oo ku baxaya luqadda ingiriiska iyo sharia kulliyada waxbarashada oo ka kooban geography and history islamic studies arabic language social science math and physics biology and chemistry and biology iyo physics and math kulliyada aadaabta iyo culuumta insaaniga oo ka kooban social work geographic information system history and civilization english language and literature arabic language and literature journalism and information iyo geography wixii faahfaahinta dheer fadlan kala xiriir telephone numberka 0525188 0225 6839 777 ama 0225 699 7744
email info@mu.edu.so ama website ka jaamacada www.mu.edu.so.